aniga iyo tiro wariyaala oo ku midoobay caawinta bulshada tabaaleysan ayaan saaki u ambaxnay guri lagu baxnaaninayo dhibane axmed ibraahim cali gurey oo muddo 2 sano iyo bar la xanuunsanayo xanuunka neerbaha axmed intuusan xanuunsan waxa uu ahaa hoggaanka reer gaar iyo 3 qoys oo ay ku tiirsanaayeen noloshooda hooyo culimo hiraaba faarax oo ah hooyada dhashay axmed ibraahim cali ayaa ka warbixisay nolosha axmed ibraahim cali gurey iyo muddada uu hayo xanuunka neerbaha 4 biloodan meelaha kula warwareegayaan waxa geeyay isbitaallo markii dambe waa iska qaaday xagga quraan la iskaga saar quraana saar maba soo noqon aninkana heeta heer tabareedaa neer dhuubeyaana moogta waxaa beer maqa beera leenta cabanaa beerihii biyo ma leh wallaahi 2 sano iyo barro oday oo noo shaqeeya ma qabno marka alxamdulilah shukran walaal ugu moodan marmar waa la iska helaa laakiin kulyaan meelihi isaga naftirkiisa walaalihiisa waa buuxaan isku oda ma ah kalahabar waaye dakhtar waan geeyay inta tabartayda neerba laga sheego wax ka lagama sheego axmed intuusan cudurkan ku bilaaban muxuu qaban jiray bakaara uu ka shaqaysan jira bakaara meesha nyaayada uu ka xamaali jira caruur iyo xaas markiya caruur uu leeyahay 6 madax u dhalay 3 u joogta gabartiisa guurba waay iyo 2 yaryara habartooda haysata unku waxba kuma tarno waaba ku tarmi karno neerba haya neerbii wadan kal dadaalay inta waa kula naqday waa kula weeray qof kula wadayso kula waxay haysa malaha walaal fiican oo kula wadwada ma arkay ma haysid marka dambe anigana xaggaan iskaga qaada quraana saar qidmaan saar todoba beri todoba wadaad aan qadmo ku saara aan ka qatima jallaad qamiisaan saara qur-aan kalaan saara hadda daraad dhow wadaadaan dhahay jallaadaadin jebin ii saar waa ii saara todoba beri qur-aan leh may xaarumaad bas oo waxa uun takhtar oo agtayna oo farmashii iyo waxaas inaan ka daaweeye maahane markii 4 biloodan inta la joogay kasu meel kale ma geynin dhakhaatiirtawaayo tabartaadaaba aaba xamar ku keenin waa marka dhakhaatiirta aad geyseen maxay idin kugu sheegeen neerbo inaysan wax ka qaban karin iyo inaan wax ka qaban karin neerbo waa ay dhahay daawooyin oo isoo dhigay haddana waa u naqday dowlaaya haddana daawooyin oo isoo dhigay waxna ugama garan maxamed cali ibraahim waxa uu la xanuunsanayaa xanuunka neerbaha muddo dhan 1 sano iyo bar sida ay sheegtay maamada dhashay waxaana u baahan yahay xilligan gurmad lala soo gaaro mana jirto xilligan cid gurmad rasmi ah la soo gaartay mahad xasan cabdi maha tawakal telefishinka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho hay mar labaad ma u celiso oo mar labaad markii uu dhameystay laba kala ma celi laba kal waxna uga ma garan hay waxaa isbitaal kale ma ku tijaabiso ma geysay markaan geey marko hay marka hadaan geeyna hadana calaaw daawooyin ay soo dhigan lama kala ma geey marka raaji la soo saaray waxba natiijaan ka waay marka xanuunkan uu ku bilaabanayay hadda oo muddo sanadaha uu la xanuunsanayo maxaa farqiga u dhexeeya 2 sano bar markii oo maartay yementa laga soo cararay aniga yemenan ka soo cararay markaas ilaa halahan waay guriga dhammaba nacaa asoo leeya ma raba iga wad aan faleebo aan ku suraa faleebo dawo muuqataa mise dawlaanu jifaa dawo waa mu duraa waxaan duraa istarabo istarabshiil marmar waa duraa waayo kasto qufaca yaryarka iyo waxaasaan wasaqda yaan uga jiraa ninka oo farmashiya wuxuu leeyahay arsina aan duro inta miyaaliin iga dhaaftido war nolola geer ilaa u dhexeeya ii duryaaqay anaa ii dur ku dhahay ugu dambeyn marka baaqa maxaa codsana aniga in walaalaha wax ii qabtaan ma codsanaa nin walaalaho muslim oo walaal leh ilaahay inuu wiilkaas ayagana ajir alla ka siiyo maxamed cali ibraahim waxa uu la xanuunsanayaa xanuunka neerbaha muddo dhan 1 sano iyo bar sida ay sheegtay maamada dhashay waxaana u baahan yahay xilligan gurmad lala soo gaaro mana jirto xilligan cid gurmad rasmi ah la soo gaartay mahad xasan cabdi maha tawakal telefishinka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho